gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland Muuse Xasan Haaji Yuusuf ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay habka ay u dhici doonto diiwaangelinta cod bixiyayaasha Soomaaliland oo la filayo in 28-ka bishan ee ka bilaabato guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland. Waa kan gudoomiye Muuse Xasan Haaji Yuusuf oo arrimahaasi ka hadlaya. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu dhammaan bulshada reer Soomaaliland ku wargelinayaa in ay bilaabmi doonto diiwaangelinta cod bixiyayaasha oo ay si rasmi ah u bilaabmi doonto maalinta Arbacada 28-ka bisha December 2022. Diiwaangelinta cod bixiyayaashu waxay yeelan doontaa laba waji. Wajiga koowaad, diiwaangelintu waxay ka socon doontaa dhammaan goobaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland muddo 15 maalmood ah oo kana bilaabanta 28-ka December kuna eeg 22-ka bisha koowaad ee January 2023. Wajiga labaad, diiwaangelintu waxay sii socon doontaa goobo cayiman oo ku yaalla xarumaha 23-ka degmo doorasho iyo xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland muddo 15 maalmood ah oo ku eeg 26-ka January 2023 oo ah waqtiga ay dhammaanayso diiwaangelinta cod bixiyayaasha ee hadda aynu u gudageli doono insha Allah. Tirada goobaha diiwaangelinta cod bixiyayaasha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka koobnaanayaan guud ahaan 176 goobood oo isku 28-ka December ka bilaabmi doona hadii la ka dhigo, kuwaas oo 6 gobol ee doorasho iyo 23-ka degmo doorasho ka bilaabmi doona hadii la ka dhigo. Gobolka Awdal waxaa 4 degmo ayay ka socon doontaa diiwaangelintu oo kala ah degmada Boorama oo tirada goobuhuna ay yihiin 10, degmada Baki oo tiradanu ay yihiin 4, degmada Seylac oo 5 ah, iyo degmada Lughaya oo 3 goobood ah. Gobolka Maroodi Jeex, degmada Hargeysa waa 30 goobood, Gabeley waa 8 goobood, Salaxley waa 3 goobood, Balli Gubadlena waa 4 goobood. Gobolka Saaxil, labada degmo oo ah Berbera oo 10 goobood ah iyo degmada Shiikh oo 4 goobood ah. Gobolka Togdheer, degmada Burco, goobaha diiwaangelintu waxay noqonayaan 18 degmada Burco ah. Degmada Oodweynena waa 5, degmada Buuhodlana waa 5. Gobolka Sool, degmada Laascaanood waa 18 goobood, degmada Caynaba waa 5 goobood, degmada Xudunna waa 5 goobood, degmada Taleexna waa 5 goobood. Gobolka Sanaag, degmada Ceergaabo waa 17 goobood, degmada Ceelaf Weyn waa 3, degmada Baran waa 3, degmada Garadag waa 4 goobood, degmada Dahar waa 3 goobood, degmada Laasqorina waa 3 goobood. Halkaa waxaa ku dhan 6 gobol ee doorasho ee Soomaaliland 176 goobood ayaa ku dhan. Haddaba dadka la diiwaangelinayo waxaa la diiwaangelinayaa 1, qof kasta oo aan hore isu diiwaangelin. Waxaa la diiwaangelinayaa qof kasta oo gaaray da'dii cod bixinta ee 15 jirka ah intii ka dambeysay diiwaangelintii hore ee dhacday sanadkii 2020-2021. 3, qof kasta oo hal mar in ka badan isdiiwaangeliyey 2016 iyo 2020 kaarkuna ka gubtay, dadkaasi dib bay isu diiwaangelinayaan. Qof kasta oo aan qaadan kaarkiisii codbixinta ee diiwaangelintii ama diiwaangelimihii ugu dambeeyey ahaa 2016 iyo 2020, dadkii aan kaarkooda qaadan ee la soo celiyey iyaguna dib bay isu diiwaangelinayaan. Waxaa kaloo dib isu diiwaangelinaya
qofkii hore u haystay shahaado shahaadada codbixinta ee ku meel gaarka ahayd ee la siiyay qofkii shahaadada la siiyay dib u soo diwaan gelinaya diwaan gelinta codbixiyasha kaar bedelka iyo goob bedelka muwaadin kasta oo kaarkii ka lumay waxaad haysataa fursad dib lagugu daabaco ama dib aad isu diwaan gelisid marka aad shuruudaha xeerka ku qoran ama sharcigu sheegayo aad buuxisid qofka doonaya inuu degmadii ka bedesho degmad doorasho ka bedesho ama qof kasta oo ka guuray degmad doorashadiisii hore ee codbixinta waxaa loo sameynayaa degmad doorasho bedel waxaanu kala bedelanayaa ama kala bedelan karaa 23 degmad doorasho maadaama oo goobaha la iska diwaan gelinaya ay aad u yar yihiin qofku goobta uu iska diwaan geliyay wuxuu ka dooran karaa goobta ee hadhow uu ka codayn doono haddii ay ka dhigo marka degmada aad joogtid ama goobtaas haddii meel kale aad doonisid oo isla degmadaas inaad ka codaysid adiga ayaa ka dooranaya u sheegaya shaqaalaha commissionka ee diwaan gelinta sameynaya waxaan u jecelnahay wada jirkiina qoys ahaaneed ha ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan isku halayn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato waaw asbuurkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 ku shuban kartaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed